waxaa maanta su'aalo la iska weydiinayaa eedeymaha loo soo jeediyey wariye barnaamij soo jeediya oo ka tirsan b b c da gaar ahaana sababta magiciisa loo sheegay la'yahay. Waxaa lagu eedeeyey in qof 17 sano jir ah uu diray lacag gaaraysa 35,000 oo gini si uu ugu soo diro sawiro anshaxuma ah. Wariyahan waxaa la sheegay in dacwadu ay ku socoto, sidaa darteedna b b c du waxay ilaalinaysaa xogtiisa gaarka ah maadaama baaritaan uu socdo. Waxaa la fahamsan yahay in b b c du ay eegayso arrimahan islamarkaana waxay hadda shaqada ka joojisay wariyahan. B b c da ayaa ogaatay markii ugu horreysay arrintan bishii May ee aanu kasoo gudubnay. Siyaasiin ayaa dalbaday in tallaabo laga qaado wariyahan, ugu dambeynna arrintaasi waxay keentay in b b c du ay si toos ah shaqada uga joojiso wariyahan. Fadeexaddan ayaa noqonaysa tii labaad oo sanadkan gudihiisa soo wajahda shaqaalaha b b c da, iyadoo guddoomiyihii guddiga sare ee b b c da uu ku lug yeesho dhowaan falal musuq maasuq oo ka dhacay dalka Ingiriiska. Wasiirka dhaqanka ee dalka Ingiriiska, haweeneyda lagu magacaabo Lucy Fraser, ayaa waxay shalay kulan degdeg ah la qaadatay agaasimaha guud ee b b c da oo lagu magacaabo Tim Davie, waxaana ay ka wada hadleen arrimahan. War-saxaafadda ka soo baxay waaxda dhaqanka, warbaahinta iyo ciyaaraha ayaa waxay eedeymahan ku tilmaameen kuwo aad looga walaaco.